السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا ولا ليال شانكين واحد بكريبتو ولكن محمد جامع موضوع عادي ادو مهمة اين مانتينا كهدلو ان لا شير غريو ان شاء الله تاسو قابكا صحدا ee qofku ula tacaamuli karo trade ku qaato amba investment ku sameeyo suuqan taasoo aynu ku dabaqayna wax la yiraahdo DCA waxay la tahay kelmadda aad iyo aad badan maqasheen trade aan anigu shakhsi ahaan aan qaatay baan la share gareynaya iyo qaabkan DCA ga ugu sameeyay ilaa intan profit aan ka sameeyay coinka intayna bilaabin waxaan jecelahay inaad like iyo subscribe channelka noo saartaa dadku cusub tahay كان جعل ماتي إن الشير غريو كان أو صراحة aniga si waalan ii bahdilay run ahaantii koonkan qalad weyn baan sameeyey markii aan gelayay aan trade-ka qaadanayay waayo candle-kan aad aragtaan waxa weeye kuu ku soo galay Binance maalintii Binance la soo dhigay buu ahaa qalad aad iyo aad u weyn baan galay taana waxaan walaalaha cusub waxaan uga digayaa any coin Binance la soo dhigo ku degdegin oo ha ka iibsan waayo area-da hadanu ka soo cabirno ilaa iyo all the way down coinka dhulka waxa la soo dhigay wax gaaraya 88% marka waa arin khatarteeda leh aniga shakhsi ahaan way ku dhacday waxaan jecelahay videogan inuu ahaado mid aad ka faa'iidaan qaabka risk management aad ugu sameyn lahayd trade-yadaada amba investment-kaaga ay insha Allah ina tusaya coinka marka soo galay area-daas uu ka soo bilaabmay price-kiisu 5.42 ayuu ka soo bilaabmay markuu area-da uu yimi uu boqolkiiba 20 soo dhacay waxaas ka dhigay nin cajiib oo dee khatar halkaasay ahayd area-dii ugu horeysay aan ka qaatay walaalaha cusub iyo dadkii xitaa maartay in badan ku jiray kiribtada qaladkan aad iyo aad bay u sameeyaan oo area-da uu ka galay qofku ayuu had iyo jeer jecel yahay inuu trade-ka ka haysto okay haddaynu sii wadno qaabkan DCA aan ugu sameeyey DCA haddaynu sharxo wuxuu yahay waxa weeye dhexdhexaadka dollarka amba isku celceliska dollarka ayaa shortcut laga dhigay oo DCA loo bixiyey haddaba qaabkan anigu aan DCA aan ugu sameeyey coinkan oo aanan iska soo baadhin oo markiiba dalaq aan isku tuuray ayaan sharxi doonaa insha Allah taasoo sidaad aragtaan weegan profit aad iyo aad u qurux badan ay siisay oo insha Allah tusaalahan ayni sharxaya uu inii noqonayo maaragtay wax dhiirigelina oo suuqa ma aha inaad ka baqdid oo important rule waxa uu ah suuqan maaragtay inaanad cabsi aanad gelin khasaarana aanad iskaga iibin coinankaaga oo aanad suuqa uga bixin okay sidii aan markii hore inugu sheegay intergeyga hore wuxuu ahaa 4.36 waan iska sugay suuqa waxaan arkay inuu soo daadanayo intrigeyga labaad waxa yidhi waxaan ka qaadanaya markuu suuqu soo daato at least 50% ilaa 60% marka 50% bay ahayd intrigeyga labaad intriga labaadna waxaan ka qaatay markuu ahaa 1.19 oo halkaasaan ku sugay kadibna intrigan ka qaatay wayna ka arka in yar buu soo yara laabtay adigu wuxuu siiyey wax ku dhow 10% 9% laakiin isla markaa risk management baan sameeyey oo 50% lacagteedii baan kala baxay 50% kii kalena saraxatan damac baa yara galay oo bani aadan baynu kulligeen wadanahay oo waxaa sidii laga yaabo coinkan ba maaragtay ina dib loo celiyo oo all time high meeshu ka soo dhacay ina la geeyo laakiin waqtiga aan trade-ka aan anigu maaragtay 50% kala baxayay wuxuu ku beegmay waqtigii kriptadoo dhan ay soo wada daadatay kadibna area-dii anoo 50% haysta ayay ila soo daadatay wax gaaraya boqolkiiba 70 intrigeygii labaadna waxaan ka qaatay markii area-dan ay marisay another 60% markuu dhacay ayaa haddana suuqii aan galay oo maaragtay lacag yar baan ku galay maadaama kriptadoo dhan ay soo wada daadanaysay waxaan sidhi risk management samee laannu muhiimaddu waxa weeye maaragtay suuq kasta aad ku jirtid muhiimadiisu waxa weeye waa inaad risk management aad samaysid oo lacagtaada maaha inaad ku ciyaartid ood ku turtid marka meelo kala duwan baa had jeer laga galaa oo xitaa lacagtaad ku gashay markii hore tusaale haddaad halkan aad kaga soo gashay maaragtay $200 aba $500 halkanna waxaa la jecel yahay had jeer inaad isla lacagtii oo kale aad ku soo gelisid si uu intrigaagu meelahan dhexe ugu yimaado kadibna suuqa hadduu kula sii daato boqolkiiba 50 kale si uu meelahan oo kale u yimaado intrigaagu marka arrintan cajiibka aan nii sheegayo suuqa marka intrigeyga labaad uu ahaa 2.19 uu ila soo daatay suuqu boqolkiiba 70 intrigeygii kale wuxuu ii ahaa area-da 1.50 haddaynu daily chartka aynu tagno si qurux badan ayaa coinka loo soo celiyey oo area-da ka galay profit aad iyo aad u qurux badan ayuu i siiyey oo gaarhaya boqolkiiba 25 boqolkiiba 75% ayaan kala baxay lacagtaydii iyo faa'iidadii la socotay boqolkiiba 25 baan u daayay in case maaragtay suuqu dee uu sii socdo uu dhaqaaq kale uu sii sameeyo sidee maaragtay boqolkiiba 25 kale ee ugu haray coinkan
uu profit ii sameeyo haddaba su-aasha taala meesha waxa weeye imaka coin walba istaraatiijiyada ma lagu dabaqi karaa dabcan wuu ku dabaqi kartaa leanna suuqu mar walba uu soo daato waxay imanaysaa maalin uu soo laabanayo un marka mar walba coinkaaga iska hayso waxay nala tan lahaana walaalayaal coinanka maaragtay shitcoinka ee bilaa mustaqbalka ee bilaa projectiga ka fogaada had iyo jeer top 100ka had iyo jeer kuwa ku ekooda kuwaasaa profit wanaagsan aad ka helaysaan oo dee maaragtay suuqii ku jira community wacan leh projectyo leh oo laga shaqaysto maaragtay caalamka hadday tahay internetka iyo dee real lifekaba labadaba laga shaqaysto lacagtooda guud ee ku jirta suuqaana way aad iyo aad bay u fara badan tahay marka coinku hadduu daato laa shak inuu soo laabanayo coinkaas qaladkaygana iska ilaaliya hagelina coin marka binance lagu soo daro waa the best time maaragtay aad watchlistka aad soo dhigan kartid kadib markuu coinkaasi uu soo daato boqolkiiba 80 amba 90 kuwaasa ugu wacan oo si wanaagsan usoo laabta tusaale coinkan imika markuu cabarkii 90kii uu soo dhammaystay ilaa 88kii waad aragtaan inta percent la kiciyey waxa la kiciyey wax gaaraya 160% marka waa profit aad iyo aad u wacan oo anigana alxamdulillah ilaahay ugu beegay oo dee lacagteedii aan ka soo ceshaday weliba profit gaaraya 25% marka hadda jeer waxaad ku dadaashaan coinankiina ha iska iibinina maalintaad coinka iibisid ayuunbaa khasaaraha aad dareemaysaa laakiin coinka haddaad iska haysatid oo psychologigaaga maaragtay aad suuqa ka fogaatid oo xitaa si wacan markuu intriyo ku siiyo suuqu maaragtay 50% 60% aad suuqa haddana dib u soo geshid intrigaagu laa shak maaragtay sidii aan anigu sameeyo kale $4 halkaad suuqa aad ka sugi lahayd meelahan dhexdhexe ayd suuqa ka sugaysaa oo dee imika xitaa chance baa coinkan ka jira oo xitaa imika laga yaaba inuu retest soo sameeyo kadibna lasii wado marka qaabka insha Allah la dhaqmo suuqa waxaanan jecelay inaad istaraatiijiyada aad ka fahanteen oo dee real trade ay nagu tusay khair badan bay nii rajaynayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh